بسم الله الرحمن الرحيم سلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته وعن داود يالكوسو لوادا وركا تي في غسم نيوز قد بدأت كدا ودنتان وركا هديو سرية سامحة وحا كاميدا ندحويناها جمهورية فدرالكا سوماليا وكاقب غلاي شركة حزبيغا ايكي بارت ادالكا تركيغا رئيس الوزراء الصومالي أو لكل ما هي ذا غرسور كلامها أمنية يمامل كقبل كبنادر قديم مالية قلها شعب كا أو يبون مانس لكل ما ينتدورها جود قرن كا قديم دورشوا ينك قرن كا أو كهله كراستا كبنان قلها شعب كا قديم دفاع بنسلان وشرجات كقبتي مقالة قروة تاسوحي هايان قضبادا قدور كوروني واركا امن كان او ديار قروبا واركي وادين سيان بقا داني وحمد فار عثمان مدحوينها جمهورية فدرالكا الصومالية محمد عبد الله فرماجو ايا كاقب غلاي دالكا توركي شير هالكا سيكو قبانيين حزبيغا ايكي بارتي ايطالادا دالكا توركي هيا madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka ee Soomaaliya maxamed abdullahi farmaajo ayaa waxa uu magaalada istanbul ee dalka turkiga uu gaaray oo sii gudbay caasimada dalka turkiga ee ankara halkaas uu kaga qayb galay shirka xisbiga ek part ee dalka turkiga madaxweyne farmaajo ayaa waxa uu la kulmay mas'uuliyiin ka tirsan dawladda turkiga waxaana uu khudbad dheer ka jeediyay madaxweynaha shirka ek part ee xisbiga haatan talada haye ee dalka turkiga kulankaas oo noqon ayaa keliya had sidoo kale kulanka madaxweynaha ayaa waxa uu kula kulmay madax uu ka mid yahay madaxweyne Erdogan iyo ganacsatada iyo Soomaalida ku nool dalkaasi waxa booqasho ku yimid wadanka Turkiga magaalada Ankara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi hoggaaminaha ka mid ahay booqashadaas oo ku timid azimad uu ka helay digiisa wadanka Turkiga madaxweyne Erdogan si uu u yeesho wada hadal kaga qayb gala munaasabada kala fadhiga saddexaad ee xisbiga AK Party maanta waxaan noo suurta gashay inaan ka qayb galo kala fadhiga xisbiga waxaan noo suurta gashay labada madaxweyne ay yeeshaan wada hadal gooni ah iyagoo ka wada hadlay arrimaha amniga dhaqaalaha maalgashiga ganacsiga siyaasadda iyo xirka geesoodka laba geesoodka ay labada wadan kadibna markaan ka nimid booqashadaas waxaan noo soo gashay maanta madaxweynaha inuu hoteelkiisa kula kulmay madaxweynaha wadanka Guinea Alpha Conde oo qaabilay oo ka mid ah odayaasha qaaradda Afrika waxaana ka wada sheekaysteen madaxda madaxweynaha iyo madaxweynaha Alpha Conde arrimaha ka taagan dhibaatooyinka ka jira qaaradda Afrika wuxuu si gooni ah ugu kurgalay arrimaha ka jira geeska Afrika sidii loo nabadayn lahaa iyo madaxweyne Farmaajana wuxuu kala hadlay madaxweyne Conde sidii qayb uga qaadan lahaa nabadaynta geeska Afrika maadaama uu ka mid yahay odayaasha qaaradda madaxweyne Conde wuu aqbalay in uu وبوقشو كوي ماذا ودنك سومالي ريجن كبا رئيس الوزراء حكومة فدرال كاي سومالي حسن علي قيري ايا لكل ميها يداها غرسور كالامها أمنيغا يمامل كقبل كبنادر وريين فرحيم محمود يوسف ايا وربحنتاني نوسيفا فاهنيسا رئيس الوزراء حكومة فدرال كاي سومالي مدنة حسن علي قيري ايا حارون تا تليس كبوليس كسوماليات كلون كلا قاتي وزير كأمنيغا دولة فدرالكا سومالي دمان هاي أدها غرصوركا قدوميا محكبادة سريح رلالينتا غرياقانكا قدوميا قبل كبنادر تليها عيدن كاس لوبتا إيا سيدوك لدمان هاي أدها عدالدة غرصوركا إيا تليس كعيدن كبوليس كسوماليات إيا تليها عيدن كبوليس كقبل كبنادر شركاني oo bilaa oo ah kulamo bilaa oo looga hadlay garsoorka iyo cadaaladda ayaa muhiimadiisu ugu weynaa waxa uu ahaa in laga wada tashado xalinta cabashooyinka cadaaladda oo ay qabaan bulshada Soomaaliyeed horumarinta cadaaladda iyo hananka ay wada shaqeyn buuxda u yeelan karaan garsoorka cadaaladda iyo booliska ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya madana Xasan Cali Qeyr ayaa hay'adaha garsoorka cadaaladda iyo taliska booliska ku dhiirigeliyay inay qabtaan shaqo saxan isla markaana ah ay isku jireen
taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya sareeya gaas Bashiir Cabdi Maxamed Ameriko ayaa ka warbixiyay qodobadii shirkaasi looga hadlay iyo waxyaabaha la isku afgartay. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirarka soo socda lagu soo bandhigi doono horumarada cadaaladda ee laga gaaray. Waxaa ra'iisul wasaaraha iyo metelaska ciidanka booliska Soomaaliyeed xarunta looga taliyo ee uu kula shiray dhammaan hay'adaha garsoorka, gudoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaalinta, garyaqaanka, gudoomiyaha gobolka, taliyaha ciidanka asluubta iyo dhammaan taliyayaasha ciidamada garsoorka iyo cadaaladda ku lug leh ama ka shaqeeya. Shirkan waxa ku saabsanaa sidii la isku waafajin lahaa garsoorka, cadaaladda iyo fulinta. waxa maxkamaddu ay xukumaan inuu xukun caadi la dhaco, lana fuliyo caadinimana loo fuliyo. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu ka hadlay kalsooni darrada shacabkaas oo loo baahan in kalsooni shacabka dib loogu soo celiyo, cadaaladda loogu soo celiyo, qofkii cadaalad waafi aynu heli karo. Waxaa shirkan keenay dabardu, waxaa iska jira cabashooyin, waxaa jira duldulalo cadaaladeed in la daras gareeyo oo laga hadlana ay meesha ku jirtay. Shir bilaa waa la kala qaatay. waxaa kaloo la kala qaatay wixii ka dambeeyay, wax la taaban karo in isugu yimaado oo markaa muddada bisha dhexda wixii dhaca in la soo bandhigo ama khalad ha noqoto ama sax ha noqoto ama wixii carqalada ama wixii challenge oo markaa jira in laga wada hadlo. laakiin garsoorka iyo cadaaladdu iyo implementationka ciidanka booliiska fulinta in isku hal wada la raaco ayaan la iska hor imaanin. Shirkan cadaaladda looga hadlayo ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ku soo aadaya xili qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya loo xiray in cadaalad darro ay sameeyeen ama musuqmaasuq ay ku kaceen. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Somnius TV, Muqdisho. Guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa la kulmay maanta hanti dhowraha guud ee qaranka. Kulanka ayaa ka dhacay xafiiska ay guddiga maaliyadda ku leeyihiin xarunta Filla Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Hanti dhowraha guud ee qaranka Mudane Maxamed Maxamuud Cali Afgooye ayaa guddiga maaliyadda ee golaha shacabka la wadaagay warbixin ku saabsan shaqada xafiiskiisa. Hanti dhowraha ayaa sidoo kale guddiga uga warbixiyay howlaha la xisaabtanka iyo ka hortaga musuqmaasuqa ee uu ku sameynayo hay'adaha dowladda. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Mudane Maxamed Aadan Macalim oo kulanka ka hadlay ayaa bogaadiyay shaqada wanaagsan ee uu wado hanti dhowraha. Sidoo kale waxa ay ka codsadeen inuu sii laba jibaaro howlaha la xisaabtanka. Guddiga difaaca Puntland ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe, waxaana ay kaga hadleen arrimo la xiriira dagaalada u dhexeeya Puntland iyo Somaliland ee deegaanka Tukaraq. Hoode Maxamed Jaamac ayaa warbixintan inoo soo dirtay. Shirkan jaraa'id ee guddiga difaaca dowladda Puntland ku qabteen xafiiska wasaaradda warfaafinta dowladda Puntland ayaa waxa ay kaga hadleen xaaladda Tukaraq, halkaas oo ay isku horfadhiyaan ciidamada Puntland iyo kuwa Soomaaliland oo uu dhowr jeer ku dhexmaray dagaal sababay khasaare, dhimasho iyo dhaawac leh. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland oo ka mid ah guddiga difaaca dowladda Puntland ayaa sheegay in ay doonayaan in ay ka hadlaan arrimo ayaamahanba laysla dhexmarayay, sida uu sheegay, taas oo ah in ay Soomaaliland iyo Puntland u socdaan wada hadal, balse wasiirka ayaa sheegay in aysan gurigooda wada hadal ku galaynin. Shirkan sharciyada halkan ku qabanayna waxaan ugu yeernay arrimo ayaamahanba laysla dhexmarayay oo been abuura oo dadku hadda afku xoogliyaasha ay ummadda ku jahwareeriyaan oo ku saabsan dagaalka Tukaraq ka socda oo nimanka jeegaanta oo dhulayan lahayn iyo dadayan lahayn xoogga ku qabsaday, heshiisyaha socda, xaggaa wax ka socdaan, xaggaa wax ka guuraya, waxbaa la kala raraya, meelaha lagu kala noqonaya khiyaaliga. Ninna heshiis kuma galo, gurigiisa heshiis kuma galo, guriga albaabkaa laga soo galaa, kanjeelka laga soo garaacaa. Qof intuu gurigaaga soo galo asagoo aan kanjeelka ka soo garaacin, albaabka soo garaacin, intuu gurigaaga soo dhex fadhiisto, kaala igula heshii. Cidda ka shaqaynaysa waa garan ka dhaa inay tahay, cid waalan inay tahay. Marka waxaanu leenahay dadweynaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo nabadda jecel, iyo dadweynaha reer Puntland meel kastay joogaan, inayan arrintaa waxba ka jirin. Hay'adaha caalamiga ahi arrintaa waa waanta oo laga hadlayo Puntland iyagadii ugu yimaadeen. Laakiin qolo kastoo timaada waxaa lagula hadlayaa ama lalahaa oo loo sheegay ama isma ha noqoto ama dowladda ha noqotee ciddii naba doonaysa ha iskaga baxdo guriga ayaan lahayn ay gudaha ugu jirto, meel laga wada hadli ka dhaha tagto
qof walbana deegaankiisa dib ha ugu laabto marka ayaa markaa wixii wada hadal laga hadlayaa laakiin annagu gorgorta ninna kala geli mayno guriga iyo gudihiisa ku jira sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa waxa uu dhaar ku maray in uu dagaal dhacayo haddii aysan ka bixin wixii ka yimaadana ay mas-uuliyadeeda qaadayaan waa Soomaaliland isla markaana shacabka reer Puntland u sheegay in ay u diyaar garoobaan war wallahi billahi tallaahi dagaal wa dhacay ana idin dhaartay wallahi wuu dhacayaa haddii aan ka bixin oo soo dhaqsaabada ka bixin oo ku noqon dhulkoodii wixii ka yimaadana iyaga ka mas-uul anagu horta in dhaweyd gudaha difaaca waa ka maqneyn hawada oo haddii waxay ahayd taktika ay ahayd in looga maqan hawada mar walba aan soo taagnaan laakiin waxaad moodaa in laga faa'iidaystay oo ay ka faa'iidaysteen qoliyaha ay iska soo horjeeday ujeeddaduna waxa weeye uun in la caddeeyo Puntland saddex jeer ama laba jeer baan filayaa waxaa yimi UN iyo IGAD oo Soomaaliya ay xubin ka tahay labadaba gaar ahaan Puntland aday ka mid tahay waxay ka hadlayeen dhawaa mandate-ka ay lahaayeen oo ah nabad in arrimaha ka taagan sool lagu dhameeyo nabad bay ka hadlayeen Puntland nabad bay ku caramaysay nabad bay halka ku soo gaadhay Puntland waxay rabtaa nabad bay rabtaa laakiin nabad ay rabtaa ma aha gurigaaga intaan soo gala nabad qaadanayaa waxay la kulmayeen xukuumadda oo madaxweynuhu ugu horeeyo madaxweynaha kuheenka iyo wasiirro waxay la kulmayeen baysimada reer sool ama sool iyo sanaag iyo cayn oo u badan oo halka jooga iyo isimo kale oo reer Puntland waxa laga wada hadlayay waxa weeye nabad baan rabnaa laakiin nimanka ku noqdo dhulkoodii nabad weyn rabnaa waa run waa inay ku noqdaan dhulkoodii deegaankaadi ku noqdaan laakiin iyagoo halka jooga oo 200 kilomitir oo dhow gudaha ku jira Puntland nabad baan rabnaa ama gabadh aan ku noqonno idiguna ku raqtaga in laga yeelmayo way ku mahadsan yihiin IGAD iyo UN arrimaha fikirka ay la yimaadeen laakiin Puntland ma qaadan mana qaadanayso mana qaadan doonto Puntland waxaan u sheegnaa dadka shacabkeeda reer Puntland nimankaas way hadlaan afkay ka hadlaan xaggaana waxa jooga hadlaana waa niman siyaasiyiina oo u dhashay deegaanadan abtin magac ahaan dadkan ka soo jeeda waxa ay sheegaan ay ku hadlaan oo waxay rabaan been ah ay ogyihiin oo niyadooda ku qancinayaan waxay idhahaan annaga khatarina meel hebleya annaga shacabkuna raacsay isimadii u badnaa ee goboladaasi ee Puntland halkan jooga waa ogna booqofkooduna waa cad yahay UN waa ogyahay IGAD way ogyihiin waxaana laysla qaad hal mowqif ay isla qaateen dowladda iyo isimada reer Puntland ah ha ku noqdeen deegaankii ay lahaayeen ay ugu sokayso og markaas baa nabad laga wada hadli karaa inta ay ku jiraan adeer waa la dagaalamaya dagaalo uu dhacaya dalkana xoog baa laga saaray dadka bixi waayeen ma jirto wax la yiraahdo nabad baa la qaatay waxaasay shubaro u sheegay dadkooda beenta ah waa la ictiraaf oo raadinaya iyo dowlad gaarana waa gobol ka mid ah Soomaaliya waa gobol midnimada diida waa gobol Soomaali diida labada gobol ee waqooyi galbeed waxaan leenahay la baxa ciidamada haddii la bixi waayeen dagaal uu dhacayo waxaan u sheegayaa shacabka reer Puntland hooda maxamed jaamac Soomaaliland TV magaalada Garoowe shirkadda Goolis ayaa waxay magaalada Qardho ka daafurtay adeega cusub ee loo yaqaan 4G aadan dagaarsha ayaa warbixin saaray noo faahfaahinay munaasabadan oo shirkadda Goolis Telecom Soomaaliya ay ku soo bandhigaysay adeega 4G oo ka mid noqonaya adeegyada shirkadda ayaa ka qabsantay hotel Embeya magaalada Qardho munaasabadan oo ay ka soo qayb galeen maamulka heer gobol iyo heer degmo laamaha amniga iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa shirkadda Goolis Telecom Soomaaliya waxay qiimo dhimis ku sameysay adeega 4G oo ah adeeg xawaare sareeya iyadoona dhanka kale munaasabada lagu soo dhaweynayay maareeyaha cusub ee shirkadda Goolis Qardho loo magacaabay Cali Maxamed Cali ku xigeenka madaxa xiriirka dadweynaha iyo suuqgeynta ee shirkadda Goolis Telecom Soomaaliya Jaamac Xasan Barre iyo madaxa xiriirka dadweynaha iyo suuqgeynta Qardho Maxamuud Cabdullaah ayaa ugu horeyn baa u faahfaahiyay bulshada adeegyada shirkadda waxa sharaf shirkadda Goolis u ah inaad nagala soo qayb gashaan xafladdan aanu ku maamuuseyno adeegyadii faraha badnaa ee shirkadda isgaarsiinta Goolis Telecom Soomaaliya ee macaamiisheeda mar walba la wadaagi jirtay. Waxaad ogtihiin shirkadda Goolis inay tahay shirkaddii ugu horreysay ee geyigeena Puntland keenta adeega isgaarsiineed ee GSM loo yaqaano ama mobile-ka. Runtii tan iyo waqtigii shirkadda la aasaasay shirkaddu waxay ku tallaabsanaysay horumar dhinaca adeegyada isgaarsiinta ah. Maalinba maalinta ka dambeysa waxaa la keenayay adeegga u baahan tahay ama ay u baahan yihiin macaamiisheeda. Adeegyada isgaarsiineed ee shirkadda
marka laga hadlayo waxa ugu muhiimsan adeega GSM-ka mobile-ka, adeega landline-ka, adeega internet-ka ee shirkadda Golis iyo adeega sahal. Maareeyaha cusub ee loo soo magacaabay shirkadda Golis Cali Maxamed Cali oo goobta ka hadlay ayaa bulshada qardho ugu baaqay wada shaqeyn buuxda. Shirkaddu qiimadimistaas ay ku samaysay adeega internet-ka insha allahu tacaala waxay ka tarjumaysaa shirkaddu diyaarnimada ay diyaar u tahay in ay qanciso dadka macaamiisheeda ah iyo dadka ay u adeegayso. Waxay maamulka oo boorku hogaaminayo waxa ay diyaar u yihiin inay la jaanqaadaan horumarka caalamka ka jira iyagoo adeegyada ku bixinaya qiimo macquula oo ay dadku iibsan karayaan. Waa ogtihiin markii la keenay in wax weyn ay iska bedeleen oo internetkii awooddiisii ay isbedeshay, shirkaddu iyadoo keligeed baa Fiber Puntland keentay, iyadoo macaamiisheeda u danaynaysa waxay samaysay markay keentay bay qiimihi jirisa oo adar qiimaha waxa la dhihi karaa waa qiimo bilaashaba marka la eego qiimuhu meelu joog jiray iyo meeshu ahaan jira. Nabadoon Liimaane oo ka mid a nabadoonnada magaalada iyo guddoonka gobolka Karkaar Cabdulaahi Maxamed Barre Caato ayaa shirkadda Golis Telecom Soomaaliya kula dardaarmay inay shaqo abuur u sameeyaan dhalinyarada. Muntafaca koowaad ka noqotay, aad baan ugu liibaannay, aad baan ugu hagaagnay, aad bay noo dhaqaalaysay, aad bay muntafac u noqotay, haddeerna kay soo kordhisay waa soo dhawaynaynaa. Golis kolay maaha dee isgaarsiin keliya waxay noo fududisay, waxyaalo badan bay ka qayb qaadataa. Annaga bahda waxbarashada adeegyada mid gaasa baanu ku leenahayo la yidhaahdo hoodo oo bahda waxbarashada u gaara adeegyada keliya kama qayb qaadato Golis, waxayna kala qayb qaadataa horumarinta. Intaa keliya maaha, runahaantii Golis waxaan kaloo aada ugu amaanaynaa oo ay maaragtay maxay muhiimadeeda leh isxilqaanka ay in badan wax badan ay suul qaado. Aadan Cabdullaahi Dagaarshe, Somali News TV, magaalada Qardho. Kulanka isla xisaabtanka ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxaa maanta su'aalo lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda duulista hawada xukuumadda Hirshabeelle mudane Cabdullaahi Axmed Roble. Kulanka waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Hirshabeelle ayaa su'aalo la xiriira arrimaha wasaaradda weydiiyey wasiirka. Waxaa lala siin adigoo mahadsan, aniga waxaan nahay caasimad Hirshabeelle, magaalo madaxdeedu tahay Jowhar, caasimadaha kale iyo degmooyinka kale diyaarada qaasoo rakaaba oo dadka qaadaa jira. Haata haddii la waayo waxaa la isku xiriiri karaa Hiiraan iyo Jowhar si mataqaanaa wixii socda u qaado, wixii baxaan u qaado. Dibirdabaho lagaayay lagu noqotay inay mataqaanaa caasimadaha kale maamul goboleedada Hiiraan caasimadiina hadda diyaaraduma tagto. Arrintaas yaa hortaagan washatiyaa loo diiday, ilmahan lama raadin miyaa? Xaggee xaaladaas mataqaanaa looga qanci kartaa, loo sheegi kartaa? Waa su'aasha koowaad. Toddoba bilood ay wasiir tahay. Toddobadaas bilood maxaa ugu soo wareegi weysay eraboorada ku yaala Hirshabeelle uu ka weyn yahay eraboorka weligiis shaqayn jiray, diyaaradahana ka degi jireen eraboorka beledweyne Uwais Khalif eraboorti. Waxa u diwaan gashan gaadiid hanti gaadiid ka socda oo dowladdu leedahay oo u diwaan gashan xukuumadda Hirshabeelle hadday jirtaa inaad noo sheegto oo baabuurta lagu soco ka mid ah guddiga doorashooyinka qaranka ayaa ka hadlay kuraasta ka banaan golaha shacabka. Guddoomiyaha guddiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka Xaliima Ismaaciil Xaliime Yare oo maanta shir saxaafadeed ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa shaacisay in la bilaabay buuxinta kuraasta ka banaan golaha shacabka oo gaaraya 3 kursi.
deegaan doorashada kuraastan ayaa kala ah Baydhabo iyo Dhuusamareeb waxaana baneeyay Xuseen Cismaan oo noqday agaasimaha hay'adda nabadsugida Cabdiqaadir Gaafo oo iscasilay iyo Allaha u naxariistay Qaliif Cabdullaahi Qaliif Duure oo geeriyooday Halima Ismaaciil gudoomiyaha gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka ayaa faray odayaasha dhaqanka ee ku jira 135tii ee kuraastan banaan ay qusayso in ay ergada soo gudbiyaan muddo 7 ah oo maanta ka bilaabaneysa musharaxiinta doonaya buuxinta kuraasta banaan ayaa lagu wargeliyay inay araajidooda soo gudbiyaan laga bilaabo 25ka bisha Agoosta Gudigu wuxuu ku dhawaaqayaa maanta oo ay tahay 19ka Agoosto 2018 in uu qabanayo doorashada boos buuxinta kuraasta ka banaan golaha shacabiga oo ay baneeyeen X xildhibaanada kala ah X xildhibaan Xuseen Cismaan Xuseen oo ka banaanaada kursigaasay Koonfur Galbeed X xildhibaan Allaha u naxariistay Qaliif Sheikh Cabdullaahi Dheere oo u baneeyay kursigaas uu ka banaanaaday Koonfur Galbeed iyo X xildhibaan Cabdulqaadir Gaafo Maxamuud oo uu ka banaanaaday kursigaas Galmudug saddexdaas xildhibaan oo midugeeriyooday Allaha u naxariistay miduna uu asaga iskiis kuga tago iska casilay midna xil qaran uu qabtay saddexdaas kursi ka banaan golaha shacabka waxaanan go'aaminay in aan soo buuxino oo aan bilaabno qabashada ergooyinka gudiga madaxa banaan wuxuu ku balgelinayaa oday dhaqmeedyadii ku jiray liiska 135 ee hoggaanka u ah beelaha ay matalaan kuraastoodaas in ay soo gudbiyaan liiska 51 ergo doorasho ee kursigiiba sida waafaqsan hannaanka iyo qoondada ku xusan diiwaangalka soo gudbinta liiska ergada sidoo kale gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaranka wuxuu ku wargelinayaa odayaasha dhaqanka in ay ku soo gudbiyaan liiska ergada muddo 7 cisho gudaheed ah oo ka bilaabanaysa 19ka bisha Agoosto 2018 kuna eg 25ka bisha Agoosto 2018 saacadda soo gudbinta liiska waxay bilaabaneysaa subaxii 9ka aroornimo ama 3 saac subaxnimo sida loo yaqaano waxay soconaysaa ilaa 9 saac galabnimo ay soconaysaa haddii ilaahayra ama 3da galabnimo qofba sida uu yaqaano oo aysan ku jirin maalinta jimcaha ah sidoo kale gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka wuxuu ku wargelinayaa musharaxiinta u tartamaysa kuraastan inay qabashada araajida iyo diiwaangelintu ay bilaabaneyso 25ka bishan oo ah Agoosto 2018 ayna ku eg tahay 30ka bisha Agoosto 2018 waxay bilaabaneen sidoo kale subaxii 9ka subaxnimo ama 3 saac subaxnimo waxayna ku eg tahay 9ka galabnimo ama 3 saac gal 3da galabnimo guud ahaan warkii aad kala socoteen TV-ga Suminiyoos xilligan way naginta warkaani waa Xamdi Faarax Cismaan ayaa idin naqrinaysa aniga iyo dhamaan bahdiga la qayb gashaba warkan warkii saxiga intaan dub ugu kulmi doono hadii uu rabi qadaro waxaan idin kaga tagayaa sidaas nabadgelyo